أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير عبد الله بن جحش أول من دعي بأمير المؤمنين ودرس دين لها أن كبرنا إن كتاب فيها صور من حياة الصحابة وأنا درس تضوئي الطوانات صحابة عاوة أن تاريخ لي سوحك أغان دوانو وعبد الله بن الجحش عبد الله بن الجحش وكم دها من السابقين إلى الإسلام دتكي إسلام كأسوة صدقية وكم دها waxyaala badan baan lagu xusuusan doonaa sida aan taariikhdiisa ka arki doonno awwalu man du'iya bi amiril mu'minin wa huwa abdullah ibn jahsh awwalu man qafkan ugu horeeyay wa man ko du'iya loogu yeeray manka bi amiril mu'minina mu'minin ta amir ko da loogu yeeray حيالها لو خصوصت عبد الله بن جحش وحاكم ده وحو اها قفكي اوو هريي او لوغو ييري امير المؤمنين امير المؤمنين صوبتا سيغا اوو نقدي قفكي اوو هريي او لوغو ييري تاريخ دي ساعيان كدخاركي دونا الصحابي صحابي الذي صحابي غصو نصوخ أنك آنو كحينينو عنه صحابي حديث الحديث الشاكذا آنو كحينينو الآن هدا وفي قصلة حريرتي سمدو أدقي هيو برسول الله نقول حريري صلى الله عليه وسلم وواحد متويان واحد من أصحاب الأوليات هرينيالها أصحاب توضا كمدة في الإسلام إسلام كبحدين كهرين سحابيغا وعن ربنا الشيكدي سينان هدى كحينه وعن وضنا عن ربنا وقف مركي لفيريه حرير كأولالها نبي عليه الصلاة والسلام وأها حرير آدي آد وأدك oo nabiga kaleey salaatu was salaam iyo asiga xiriir weyn baa ka dhaxeeyay oo nabiga sidigii uu aha nabiga ee dadii baa dhashay waxa weeyaan waxyaala badan buu sheegi doonaa nabiga kaleey salaatu was salaam xiriirka kala dhaxeeyay aad u xoog badnaa saxaabiga haddana wuxuu ahaa waahid kamid ah min ashaabil awwaliyat awwaliyada أصحابته أصحاب الأوليات وحويان دتك ولغط المامو شيغا سقفك أبوه ريي سميي هبل بوأها شقالا سقفك أبوه ريي ولغط ري هبل بوأها وحيالها سلا سوكلا وأصيغا من أصحاب الأوليات بكمد أها قفكي أبوه ريي وأمير المؤمنين لغم عاوي بوأها qofkii ugu horeeyay oo abaanduuliyo ciidan laga dhigay buu ahaa waan arki doonaa oo taariikhdiisa ku arki doonaa dadka sidaas oo kale waxaa la yiraahdaa ashaabul awwaliyat sidoo kale waxaan hore u soo ogaanay Thumamah ibn Uthal al-Hanafi inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee magaalada Makka soo galay asigoo talbiya aqrinayo خفك أبوه رييي أو سهمي قميو إلهي درتي سأو قمي سعد بن أبي وقاص بوأها قبرني لدي ليو إلهي درتي سلو قبر لدي لو إلهي درتي سلو دي لي مدى أبوه رييسي وحي أهيد عمار بن ياسر هو يدي سأي سمية لديه جري معنى هددك صدا صوك لي باو حالي إلى هذا أصحاب الأوليات مارك هددك صدا صوك لي أو أصحاب الأوليات كلي إلى رأي يكمد أها عبد الله بن جحش فهو صحابي كان ابن عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم إله رسول كيسا إيددي سائن كاريوه ورسولك عليه الصلاة والسلام إيددي سئن بعض الشيء صحابي كان
xiriirka markaa asaga nabiga uu la lahaa inuu adag yahay buu ku tilmaamaya. daalika arrinkaas ay kownuhu ibna camati rasuulillaahi, ahaanshihiisa oo uu ahaaday rasuulka eedadiisa ininke xasilun waaye mid xasilay arrinkaas. sidee buu u xasilay? lianna ummahu, saxaabigan hooyadii umaymata umaymana ah, umaymadoo binta cabdilmutalibi, kaanat umayma camata annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga eedadiisii ayay ahayd. oo saxaabigan hooyadii umayma bintu cabdilmutalib baa la dhihi jiray. waxay la dhalatay marka nabiga aabihii cabdullaahi ibni cabdilmutalib bay la dhalatay. kolka nabiga eedadii bay ahayd, nabiga adeerana wuu lahaa, eedayaalna wuu lahaa. umayma marka nabiga eedayaashiisay ka mid ahayd. umayma dhashay cabdullaahi ibni jaxsh. wa huwa saxaabigan haddana sihru rasuulillaahi sala allaahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa saydigiisii wa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saydigiisana wuu ahaa saxaabigan. daalika arrinkaas bimacnaa kownuhu sihra rasuulillaahi sala allaahu calayhi wasalam, ahaanshihiisa oo rasuulka ilaahay saydigiisa uu ahaaday xaasilun waaye mid xasilay. lianna ukhtahu, saxaabigan walaashiisa zaynaba zaynaba ah, zaynabadoo binta jaxshin, kaanat zaynaba waxay ahayd zawjata annabiyi, nabiga zawjadiisay ahayd, nabigaasoo alkariimi ee suuban, wa ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda mid ka mid ah ayay ahayd. walaashiisa zaynaba binta jaxsh nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisay ka mid ahayd. kadib zaydu bnu xaaritata markuu furay, falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakaha baa ilaahay yidhi. ilaahay subxaana wa tacaala baaba ayada zawjeeyey oo nabiga ku zawjeeyey, min fawqi sabci samaawaad buu ilaahay ka soo zawjeeyey. wayna ku fahmi jirtay arrintaa, xaasaska kale ayuu ugu fahmi jirtayo, ahalladiina idin zawjeeyeen idinku, laakiin aniga ilaah baa min fawqi sabci samaawaad iga soo zawjeeyey bay dhihi jirtay. marka gabadhaa zaynabu binti jaxsh ayuu la dhashay cabdullaahi ibnu jaxsh. sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam saydigii buu ahaa. wa huwa saxaabigan awalu man, qofkan ugu horeeyey waa, cuqida lahu manka loo xiray, libaa'un calan loo xiray, fil islaami islaamka dhexdiisa loogu xiray. ninka ugu horeeyey oo calan loo dhiibay oo jamaaco hogaami la yidhi ayuu ahaa ninkan. wa huwa saxaabigaanne bacda daalika, markaa kadib, awalu man, qofkan ugu horeeyey weeyaan, mankoo duciya loogu yeeray amiir almu'miniin loogu yeeray. maadaama qofkii ugu horeeyey oo abaanduuliye laga dhigay oo ciidan hogaami la yidhi uu ahaa, wuxuu qaatay magaca amiirulmu'miniin buu qaatay. innahu, saxaabigan cabdullaahi weeyaan, cabdullaahigaasoo ibnu jaxshin, cabdullaahigaasoo al-asadiyu reer bani asad loo nisbeeyey. saa daraaddeeda marka saxaabiga aanu ka sheekayn doonno waa saxaabi oo xiriirka uu la lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa xiriir aad iyo aad u adag. aslama cabdullaahi ibnu jaxshin, wuu islaamay, qabla an yadkula annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga intuusan gelin daaral arqami, arqam daartiis intuusan gelin buu islaamay. fa kaana cabdullaahi, wuxuu ahaa min assaabiqiina, kuwa soo dhakhtameen, mid ka mid ah ila lislaamina usoo dhakhtameen. cabdullaahi ibnu jaxshi wuxuu soo islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan gelin ninkii la dhihi jiray arqam ibni abil arqam daartiisa intuusan gelin. oo markii ay muslimiinta 40 qofood oo kale ay noqdeen, baa waxaa loo baahday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ayaga inay is arkaan, ay kulmaan, oo nabiga markaa towjiihaadka iyo irshaadaadka ay ka qaataan. suuragalna ma ahayn markaa inay kulmaan oo is arkaan oo towjiihaadka iyo irshaadaadka ay kala qaataan. marka arqam ibni abil arqam gurigiisa oo meel gees ah ku yaalay, meeshaasuu nabiga kula kulmi jiray muslimiinta,
halkaasuuna marka ku towjiihin jiray. afartan markay xoogaa kor u sii dhaafeen, marka intuusan daartaa gelin ayuu soo islaamay. taa marka macnaheeda waxaa weeyaan dadkii islaamka u soo horeeyeen inuu ka mid ahaa. tayib, walammaa adina annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu idmay liasxaabihi asxaabtiisa markuu u idmay bilhijrati inay hijroodaan, ila almadiinatina ay u hijroodaan, firaaran cararid daraaddiina ay u hijroodaan, bidiinihim saxaabada diinkoodana ay la cararaayaan, min adaa qurayshinna ay ka cararaayaan, kaana cabdullaahi wuxuu ahaa cabdullaahigaasoo ibnu jaxshin thaaniya almuhaajiriina muhaajiriinta koodii labaad buu ahaa, id cillaa lam yasbiquhu cabdallaahi kama hormarin ilaa haada alfadli fadligan intii kaa ogama hormarin ilaa abuu salamata abuu salama maahane. nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu amray inay hijroodaan, ay magaalada maka ka hijroodaan kadib markii quraysh dhibaato badan ay kala kulmeen oo magaalada madiine ay u hijroodaan iyagoo diintooda la cararayaan, quraysh dhibkiina kala cararayaan, hijrada macnaheeda sidaas weeyaan, waa alfiraaru biliimaani waddiin, waa iimaan iyo diin oo lala cararo. waa haa ma ahan amwaal iyo nufuus oo lala cararo, ma ahan amwaal iyo nufuus markii lala cararo qax baa la yidhaahdaa markaas, laakiin hijradu qax ma ahan, waa iimaan iyo diin oo lala soo cararo. kolka diinkooda iyo iimaankooda inay lasoo baxsadaan daraaddii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ugu idmay inay madiine u hijroodaan, cabdullaahi ibnu jaxshi wuxuu ahaa muhaajiriinta midka labaad buu ahaa. hijrada waxaa oga horeeyey abuu salama oo keliya. abuu salama marka asiga wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey oo soo hijrooday buu noqday, qofka labaad oo soo raacay oo soo hijroodayna wuxuu noqday cabdullaahi ibnu jaxshi buu noqday. tayib, calaa anna alhijrata, maca anna alhijrata, hijrada ila allaahi in loo hijroodo, iyo wa mufaaraqata alahli ahalka, iyo walwadani waddanka la faaruqo, fii sabiilihi sabiilillaahina lagu faaruqo, lam takun inaysan ahaynna lala qabo hijradaas amran, inaysan ahayn amarkaasoo jadiidan cusub calaa cabdillaahi ibni jaxshinna ku cusub, faqad haajara huwa cabdullaahi, iyo wa bacdu dabiihi, qaraabadiisa qaarkood way hijroodeen, qabla daalika markaa ka hor, ila alxabashati ayay u hijroodeen. waxaadna ogaanaysaa buu leeyahay in ilaahay dartiisa loo hijroodo ahalka oo la faaruqo, waddankii oo la faaruqo, dar ilaahayna loo faaruqo, arrintaas kuma cusbeen cabdullaahi ibnu jaxsh. hijradan magaalada madiine loo soo hijrooday ma aysan u ahayn hijradii ugu horreysay, ma aysan ahayn, oo hijrada waa looga horeeyayo wuxuu ka mid ahaa dadkii ardu xabasha geeska afrika u soo hijroodeen. madiine intaan loo soo hijroonin waa tii laba mar saxaabada ardu xabasha ay u hijroodeen. ardu xabasha raggii u hijrooday buu ka mid ahaa, asiga iyo qaraabadiisa qaarkood ardu xabasha ayay u hijroodeen. waxaa ka mid ahaa walaalkiisa cubaydullaahi ibnu jaxsh, laakiin cubaydullaahi ibnu jaxsh nasiib daraa ku dhacdayo ummu xabiiba zoojkeeda markuu meesha tagay ayuu hidaabay oo kirishtan buu noqdayo, halkaasuu marka ku dhintay asigoo murtad ah. laakina hijratahu cabdallaahi, hijradiisa haadihi almarata, marada tan ah, kaanat hijrada waxay ahayd ashmala, mid kulmin badan ayay ahayd, wa awsaca, mid waasacnimo badan ayay ahayd. faqad haajara ahluhu, cabdillaahi ahalkii ayaa hijroodeen, iyo wadawuuhu asxaabtiisana way hijroodeen, wasaa'iru bani abiihi, aabbihiisa wiilashiisa baaqigoodna way hijroodeen, rijaalan xaal ay yihiin bay hijroodeen, niman wa nisaa'an xaal ay yihiin bay hijroodeen naago, wa shiiban odayaal xaal ay yihiin bay hijroodeen, wa shubbaanan dhallinyaro xaal ay yihiin bay hijroodeen, wa sibyatan wiilal yaryar xaal ay yihiin bay hijroodeen, wa sabiyaatan gabdho yaryar xaal ay yihiin bay hijroodeen,
faqad kaana baytuhu cabdillaahi gurigiisa wuxuu ahaa bayta islaamin islaam gurigii buu ahaa wa qabiiluhu qabiilkiisana wuxuu ahaa qabiila iimaanin iimaan qabiilkiisii ayuu ahaa cabdullaahi ibnu aljaxsh hijradan dambe oo magaalada madiino uu u soo hijrooday way ka kulmin badneed tii hore way ka ballaarneed oo way ka waasacsaneed maxaa yeele tii hore bacdu dabiihi unbaa la hijroodeen qaraabadiisa qaarkood laakiin tan asagaa hijrooday ahalkiisana way hijroodeen yacnii xaaskiisi iyo caruurtiisi iyo asxaabtiisi wadawuuhu uu yidhaahda waana jamciyayo damiirna waa uu ilaafeeyey waa tii shaadka iska ahayd innamaa yacrifu lfadla min annaasi dawuuhu nooceedoo kale wadawuuhu asxaabtiisana way hijroodeen wasaa'iru bani abiihina way hijroodeen aabbihii wiilashii u dhalay baaqigooda ina adeertii iyo dhammaan walaalihii kulli way hijroodeen hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin wiilal yaryar iyo gabdho yaryar dhammaan ahalka iyo qaraabada iyo ikhwada kulli way israaceen marka qoys waxay ahaayeen oo muslimiin ah dhammaantood markii la fiiriyo famaa in infasaluu ma aysan ka soocmin can makata maka ma aysan ka soocmin xataa badat diyaaruhum haa diyaartooda ilaa ay ka muuqatay xasiinatan xaal ay tahay mid murgaysa ka'iibatan xaal ay tahay mid tiiraayeysan wa gadat diyaartii waxay ahaatay khabaa'an cidlo khalaa'an ayay ahaatay haddana mid maran ka'an lam yakun waaba ayada uusan ahaanin fiihaa diyaarta dhexdeeda aniisun mid la wehshado min qablu horaan oo walam yasmur uusan ka haasaabin fii rubuucihaa diyaarta qolalkeeda dhixdii saamirun mid haasaabaayo famaa in infasaluu can maka cabdullaahi ibnu aljaxsh iyo ahalkiisu magaalada maka ma aysan ka soocmin abeenadii ay ka soocmeen guryahoodiiyaa waxay noqdeen guryo murugo ay ka muuqato iyo tiiraayo ay ka muuqato guryihiiyaa waxaa laga cabirayaa wax naflay ahoo murugo iyo tiiraanyo ay ka muuqato kale maadaama guryaha marka ay dadku joogaan oo la degan yahay bay guryuhu qurux badan yihiin haddii guryaha dadkii degnaa ay ka baxaan oo ay cidlo noqdaan waxay u ekeenayaan wax murugaysan oo tiiraayaysan oo kale guryuhu waxay noqdeen guryo cidlo iska oo maran oo cid la weheshanaya aysan horeba u joogi jirin oo kale oo qolalka dhexdoodana uusan ka haasaabin oo macnaha uusan ku sheekaynin waayo mid sheekaynaya guryo aan horeba loo degin oo cid la weheshanayana hore aysan u joogin camal ayay guryihii noqdeen ille waa laga tagaya dadkii ku dhaqnaa ee degnaa guryuhu way ka tageen marxaban walam yamdi gayru qaliilin wax yar gayrkii ma tegin calaa hijrati cabdillaahi cabdillaahi hijradiisa dusheeda kuma tegin iyo waman macahu cabdillaahi miciisa waxa ahaa hijradii korkii wax yar gayrkii kuma tegin xataa kharaja zucamaa'u qurayshin quraysh madaxdood ilaa ay ka soo baxeen yaduufuuna xaal iyaga oo dawaafayaan fii axyaa'i makata maka xaafadaheeda dhexdiina ku dawaafayaan oo ku wareeganayaan limacrifati man garashadii dartiina u wareeganayaan mankoo raxala rartay canhaa maka xaggeeda ka rartay mankoo min almuslimiina ka mid ah iyo wa man walimacrifati man garashadii dartiina u wareeganayaan baqiya haray manka minhum muslimiinta xaggooda ka haray ama mankoo minhum muslimiinta xaggooda ka ahaaday wa kaana fiihim zucamadaa dhexdood waxaa ahaaday abuu jahlin iyo wa cutbatu ibnu rabiica ayaa ahaaday cabdullaahi ibnu aljaxsh iyo ahalkiisii markay hijroodeen wax badanba kama soo wareeganin quraysh madaxdoodii baa soo baxeen iyagoo wareeganayaan maka xaafadaheeda dhexdii ku wareeganayaan si ay u ogaadaan qofkii rartay oo guuray
oo iska baxay oo hijrooday oo muslimiinta ka mid ah, iyo qofkii jooga oo aan bixin si ay u kala ogaadaan. Madaxda marka dawaafka samaynayso magaalada Maka xaafadaheeda ku wareeganaysa, waxaa ka mid ahaa Abu Jahal baa ka mid ahaa, iyo Cutbatu ibnu Rabiica ayaa ka mid ahaa. Fanadara Cutbatu, Cutba wuxuu fiiriyey ilaa manaasili bani Jaxshin, reer bani Jaxsh guryahooda ayuu fiiriyey. Tatanaawaxu xaal ay ka qaylinayso fiiha manaasisha dhexdii, arriyaaxu dabeeluhu ay ka qaylinayaan, riyaaxdoo asaa fiyaatu ciidda kicinayaan, wa takfiqu xaal ay isgaraacayso, haa ay garaacayso dhe riyaaxda abwaabaha manaasisha albaabadeeda ay garaacayso, khafqan garaacidna ay garaacayso. Cutba ibnu Rabiica wuxuu fiiriyey reer bani Jaxsh guryahooda ayuu fiiriyey. Dhammaantood usro muslimiin bay ahaayeen oo way hijroodeen, guryihii buu fiiriyey oo ay ka dhex qeylinayso riyaaxda dabeeluhu ay ka dhex qeylinayaan, oy sidaan iyo sidaan dabeeluhu ay isku dhaafayaan guryihii, dabeelahaasoo weliba xoog badan oo ciidda kicinayaan, oo ay dabeeluhu garaacayaan guryaha albaabadoodii ay isku garaacayaan. Waqaala Cutbo wuxuu yidhi, asbaxa diyaaru bani Jaxshin, reer bani Jaxshi guryahooda waxay ahaadeen khalaa'an, mid cidla oo maran. Tabkii diyaarta inay ooynayso ayay ahaatay ahlahaa, diyaarta ahalkeedana ay u ooynayso. Reer bani Jaxshi guryahooda waa cidlo, guryuhu way ooynayaan, ahalkii bay u ooynayaan. Bimacnaa guryaha markii la degan yahay oo lagu dhaqan yahay aad bay u wanaagsan yihiinoo shaqsi barwaaqaysan oo faraxsan oo barwaaqo ku dhex jiro kale weeyaan guryaha marka lagu dhaqan yahay. Baynamaa markii laga tago aysan dadba ku dhaqneen, ay la macno qabaanayaan shaqsi ooynaayo oo murgaysan oo tiiraayaysan oo kale. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu yidhi, waman haa'ulaa'i, kuwan waa kuma, xataa tabkiihim diyaaru, guryuhu bay ilaahay ooga ooyaan. Waako wuu la yaaban yahayo, guryihii baa u ooynayaan buu la yaaban yahay, waa kuma kuwa ay guryaha u ooynayaan. Suma wallaca Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu dejiyey yadahu, gacantii buu dejiyey, calaa daari Cabdillaahi ibni Jaxshi buu gacanta ku dejiyey. Bimacnaa Cabdullaahi ibni Jaxshi gurigiisuu qabsaday Abu Jahl, gurigii buu marka bililiqaysanaya. Faqad kaanat, daarti waxay ahaatay, ajmala hadihi duuri, daariyaashan midda ugu quruxda badan, reer bani Jaxsh guryahooda guriga ugu quruxda badan wuxuu ahaa Cabdullaahi gurigiis. Wa agnaahaa, duurta midda ugu tanaadnimada badan ayay ahayd. Wa jacala Abu Jahal wuxuu gudi galay, yatasarafu fiiha, daarta dhexdeeda inuu ku tasarufaayo, wa fii mataaciha, daarta alaabteedana inuu ku tasarufaayo, kamaa yatasarafu almaaliku, milkiilaha sida uu u tasarufo, fii milkihi, milkigiisa dhexdii inuu ugu tasarufaayo. Sidaasoo kale ayuu guriga isaga tasarufay, albaabadii iyo daaqadihii iyo waxyaalaha qiimaha ku fadhiya ee guriga yaaluu iska qaatay. Falamaa balaga Cabdallaahi, markuu gaaray Cabdallaahigaasoo ibna Jaxshin, maa markuu gaaray, sanaca Abu Jahlin uu sameeyey bidaarihi Cabdillaahi, daartiisa uu ku sameeyey. Gurigaaga Abu Jahal baa bililiqaystay markii la yidhi Cabdullaahi arrintaa ay gaartay. Dakara Cabdullaahi dalika, arrinkaa lirasuulillaahi uu u sheegay sallallaahu calayhi wasallam. Faqaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi, alaa tardaa, raalli ma naqanaysidoo, yaa Cabdallaahi, an yucdiyaka allaahu, ilaahay inuu ku siiyo, bihaa badalahaa, daartaas beddelkeed, daaran inuu ilaahay ku siiyo, daartoo filjannati, jannada dhexdii ahaato. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, balaa, inaanan raalli ku naqanaynin, ka alay, raalli baan ku naqanayaa yaa rasuul allah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadaalika, cahdigaas, ballankaas, laka adigu kuu sugnaaday buu yidhi. Bishaaro weyn weeyaan, inuu ahluljanno yahay baa loo bishaareeyey. Laanna mar haddii daar jannada ku taalo loo bishaareeyey, uu asiga daartaa degi doono,
macnaheedu waxa weeyaan dadkii jannada loo bishaareeyey inuu ka mid yahay. Fadaabad nafsu cabdillaahi ayaa diib naqatay, wa qarrad caynuhu cabdillaahi ishiisana way qabowsatay. Ayib, maa kaada cabdullaahi, cabdullaahi ma sigin cabdullaahigaasoo ibnu jaxshin, yastaqiru inuu sugnaanaayo fi lmadiinati magaalada madiino inuu ku sugnaanaayo, bacdamaa kii bacdigii takabbada cabdullaahi uu ku dhibaatooday humaaga min nasabin daal xaal u ahaaday maag, fii hijrateyhi labadiisa hijro dhexdiina uu ugu dhibaatooday, hijrateenko ha al-uulaa midda horaysay iyo wathaaniyati midda labaadna ah waayda labada hijro. Cabdullaahi ibnu jaxsh ma sigin inuu magaalada madiino ku sii sugnaanaayo, macnaha ma sii negaanin, bacdamaa uu ku dhibaatooday daal oo ka soo gaaray labada hijro, tii hore oo arbu xabasha ah iyo middaan uu madiino u soo hijrooday. Wamaa kaada cabdullaahi ma sigin yaduuqu inuu dhadhaminaayo shay-an shay, shayguu min dacmi raaxati, raaxada dhadhankeeda xaggii ka ah, fii kanafi lansaari, ansaarta dhinacooda dhexdiina uu ku dhadhaminaayo, bacdamaa kii bacdigii naala gaaray maagahu cabdallaahi gaaray min adan xaal u ahaaday maaga adaho, yacni calaayaddii qurayshina ku soo gaaray, xataa shaa allaahu ilaahay ilaa uu ka doonayo, macnaha magaalada madiino kuma negaanin, haddana ma uusan dhadhaminin shay ka mid ah raaxada dhadhankeed ansaarta dhinacood, ilaa ansaarta soo dhaweyn bay kala kulmeen muhaajiriinta. Haa, asigoo quraysh gacantooda dhibaato kala soo kulmay, labada hijrana ku soo dhibaatooday, abbeenadii magaalada madiino uu yimid oo wax yar uu joogay, haa haddana shaqo kalaa loo diray oo nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam, xataa shaa allaahu ilaahay ilaa uu ka doonay an yatacarada cabdullaahi inuu u bambaxo liaqsaa imtixaanin, imtixaankan ugu adag, imtixaanka oo carafa cabdullaahi hu imtixaanka fii xayaatihi cabdillaahi noloshiisana uu ku aqoonsaday. Ma sigin inuu magaalada madiino ku sugnaanaayo, ma sigin inuu shay min dacmi raacati ka mid a uu ka dhadhaminaayo, xataa shaa allaah ilaahay ilaa uu ka doonay an yatacarada cabdullaahi inuu u bambaxo liaqsaa imtixaanin, imtixaankan ugu adag, imtixaankaoo carafa cabdullaahi hu imtixaanka fii xayaatihi cabdillaahi noloshiisa dhexdii uu ku aqoonsaday, wa an yucaaniya cabdullaahi inuu dhibaatoodo ayuu ilaahay doonay. Acnafa tajribatin, tajribatan ugu dhibaatada badanna inuu dhibaatoodo, tajribadoo laqiya cabdullaahi, haa tajribadii uu la kulmay mundu aslama cabdullaahi, markuu soo islaamay laga bilaabo, sidaasaa ilaahay doonay subxaanahu tacaala. Addoommada ahlullaahiga waa la imtixaamaa. Falnurhif aan afeeno buu yidhi, assamca maqalka aan afeeno, liqisati tilka tajribati, tajribada taas ah qisadeedana samciga aan u afeeno, tajribadaasoo alqaasiyati qalashay, tajribadaasoo almurati oo qaraarka ah, tajribo adag oo qalalan oo qaraar ah weeyaane, tajribadaas sheekadeedi maqalka aan u afeeno oo si wacan aan u dhegaysano buu, tajribadaasuu rabaa marka sheekadeeda inuu ka sheekeeyo. Intadaba rasuulu, rasuulka wuxuu u yeedhi salawaatullaahi calayh, thamaaniyatan, sideed buu u wacay, thamaaniyadoo min asxaabihi ka mid ah, sideed qofoodoo saxaabada ka mid ah ayuu u yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lilqiyaami ayuuna ugu yeedhi u istaagid, biawali camalin, howlgalkan ugu horeeyana loo istaago, camalkoo caskariyan ciidan loo nisbeeyey, camalkoo fil islaami islaamka dhexdiisa ahaa, howlgalkii ugu horeeyey inay u istaagaan sideedaa qof ayuu nabiga ugu yeedhi calayhi salaatu wasalaam. Fiihim, thamaaniyadaa dhexdood waxaa ahaaday cabdullaahi ibnu jaxshin baa ahaaday, wa sacdu bnu abi waqaas baa dhexdooda ahaa, cutbatu ibnu ghazwaanna wuu ka mid ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam,
لأؤمرن وحن أمير يالايا أن كأمير يالايا عليكم دشينا وحن إذن كغا أمير يالايا أصبركم كينا إذن كغو صبر كبدا على الجوع باهدا والعطش أنك إذن كغو صبر كبدا سديدين أنقف أن أدري الدون هل قل في أبوه ريو إسلام كدحدي لقصم ريو وحن أمير أن إذن كغدقايا متك إذن كغو صبر كبدا أو كصبر كصبر الدا أوك باهدا إيو أنكو ثم عقد رسولك لباءهم سديدا قف عالم كوذي أيو حري لعبد الله بن جحش بو أحري عبد الله بن جحش بو أمير أوغنقي ساس درادت فكان عبد الله وحو أهادي أول أمير أمير كي أغهري أمير كو أمرا لغا أمير يالي على ضائفة جماعة لغا أمير يالي ضائفة دا سو من المؤمنين مؤمنين تكمل جماعة مؤمنين تكمل دا قفك أغهري أمير لغا يالي بوها مرحبا مسألة دا لكن هو مسألة غلافية ومؤرخين تتا إسلاماء الغلاء علن كي أبوه رييو إسلام كتحدي الله حري حمزة الله حري باليرة هذا حمزة بن عبد المطلب باليرة هذا أقوال كلنا ويجران طيب دكتور فؤاد أسيق مدى نور رجحايا إنه أها عبد الله بن جحش قفكي أبوه رييي ضائف مؤمنين تكمد أمير الله قد لغي وعلن كي الله ديبي سيدي دا قف مركة وعبد الله أمير كي الله قد لغي هل كيبا الله ديبي حدد الرسول رسولك وحو حددي وصه دميي رسولك الكريم أيصوبا لعبد الله وحو أحدي عبد الله قصى ابن جحش وجهته عبد الله ما شو آلا أي أحدي وأعضى رسولك هو عبد الله كتابا أيوصي وأمر رسولك هو عبد الله وحو أمري ألا ينظر عبد الله إنه سنفيرين فيه كتابك قده إلا بعد مصيرة يومين لما لنصعد كذا بعد جيمان من كان كبح بوري جهد وآذى يؤشر ورغدنا وأودي بي صعب ويري لما لنمركات صعدت كذب أمبات ورغد في رينيسا ورغد وحاكو قرن وكو عمل فالمركة لما لنمركات صعدت كذب فلما انقضى مركو قعي على مسيرة السرية إلى لذا صعد كودا دشي يومان لبا مالن مركي كو قعين لبا مالن مركي صعدين نظر عبد الله وحو فيريي في الكتاب ورقدبو فيريي فإذا فيه كتابك وحاكسوغا إذا نظرت في كتابي هذا فامل حتى تنزل النخلة بين الطائف ومكة فترصد بها قريشا وقف لنا على اخبارهم انت انا وقدك قول اسيغو مغالده مدينه جوغ لو ما شيغين او نخله مش اللي يراها اد لما ديين ما هياله مغالده مدينه منافقين بابو حينو وحا لغا بقاي ان خبركي منافقين تا اي شاعيا او نيمان كان marka ayaga naftarkoodi wadadi lo galo quraish ay wadada u gash marka khabarkii ba ahlu madina laga indhatiraya ورغدا وحا كو قرن نبيغا او علي صلاه والسلام او كليا نكان وحا ليري سوو لبا مالن ماركا سوتو كديب فيري ورغدا ورغدا وحا كو قرن ماركا سمي ورغدي ماركا وحا كو قرن اذا نظرت في كتابي هادات فيريسو هذا كان اه كتابك فمل تك او سوو حتى تنزل نخله نخله ماشي ليرادو الى اد كدكت نخله دو بين الطائف اي ومكه كسوغا فترصد بها النخلاء قريشا قريش كسب وقف لنا نصوء على أخبارهم قريش أخبار تدصوء واصر دون نمو بالله دري كتاب كي قهدات في رسو بقاجي أو سيسو إلى نخلة ميش لي رادو أتكتك نخلة دو مرك وامل طائف إيو مكا أود حيسو مقالة دو مدينة مرك واكسو فقالين با وحدنا هالكاس كسكتا قريش وماشي سومري دونان ميلان كفو جنبي سومري دونان قريش أخبار توضي إيو قنعسي قوضي إيو صفر قوضي إيو نقنقا قوضي سوءو أخبار إيو معلومات إني كينان أمبا الله ديري وما إن أتم عبد الله
الكتاب كتاب كما أصن دمسترين إنه أقريه حتى قال عبد الله إلى أكير سمعا وضاعة لنبي الله أسمع وأن مقلايا سمعا مقلد بان مقلايا وضاعة ووضيع وأن أضيعا ضاعة أضيعت لنبي الله إله النبي بس. ثم قال عبد الله وحير لأصحابه يا وحير جماعة لسعود تضوضق فوضو لسعود إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرني رسولك وحوي أمري أن أمضي إن أنتغو إلى نخلة النخلة ماشي لي راهدو أو ضايف إي مكاو دحيس إن أنتغو لأرسود سيئن أسوغو قريشا قريش أن هلكا أسوغو حتى آتيه رسولك سيئن أولا إمادو بأخبارهم قريش ورركو ذي أن أولا إمادو وقد نهاني رسولك وحونا إغرهي عن أن أستكرها إن أن قصبه أحدا أحد أحدكم منكم إذنك إذن كمدا على المضي إن أن قصبه تجد معي أنك معي قوتك وحيالها ورقد قرأني كمدا أحد جماعة الله سعطة كمدا أهنا إنو سن قصب قفكي روينو صلبت إنو إسك صلبت فمن قفكي كان أهد منك يريد من دوناي الشهادة دوناي شهيد نمو أو يرغب دلباي فيها شهادة دلباي فليصحبني من كاسها إلى صاحبها إلى الجرى نخلها إلى آد ومن كره غفكي كهنا يذلك أرن كانه أو شهداء ربين دونين فليرجع حلابت غير مذموم مثله إدارنا يغير في صحابه أصيغون لأي دينين أن لأي دارينين أن لعن بارينين وحنا أن لغشيقين فقال القوم قومك وحي إرادين سمعا وضاعة لرسول الله ساسيرا نسمع وان مغلينا سمعا مغلد بان مغلينا وضاعة ونضيع وان أضيعنا ضاعة أضيعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسولك سان أضيعنا وان مغلينا بيضا إنما نمضي معك أديك معك انتقينا لشركا حيث ميلبا نتقينا أمرك نبي الله إلهي نبي سأوكو أمري ساسي أيقولي إلهي ثم صار القوم قومك ويسعده حتى بلغوا إلى أي كجارين نخلة نخلة ماشي ليد هذا إلى أي كجارين وماشي لفري إن يكون قادا وضفقوا وحي جذي قالين يجوسون إن يوريجنا يا خلال الدروب والدوين كتحضر ذا إن يكون وريجنا يا ليترصدوا سيء أسوغان أي أبو عمل قلان ومعنا أخبار قريش قريش أخبارتهم وحي أكور قال آيان وآي هلكا كسوغ آيان ويكور هذين آيان قريش أخبارتون وفيما وقت الإحدي هم أصحابتي كذلك سلاس أي كسوغين ويحالد قيمين آيان ويأخبار هذين آيان أبصروا وحي أركين عن بعد ميل فبا وحي كأركين قافلة سفري أي أركين نمان أرض فوشن أو سفرية قافلة لقريش أصبنا قافلة فيها قافلة تحدى إذا أي أهالين أربعة رجال أفرنين أفرنين أوكليان الله سعطة أورتاس هم أربعة عمرو بن الحضرمي واي والحكم بن كيسان واي وعثمان بن عبد الله واي إيه وأخوه ولالكيس عثمان ولالكيس المغيرة مغيرنا ساسو يري أفرت عمر ابن الحلرمي وامد صح كان لبادنا وحكم ابن كيسان كان سدحادنا وعثمان ابن عبد الله ابن المغيرة كان أفرات أو مغيرة وكعبري سيد الصباب كاو حويان نوفل ابن عبد الله ومغيرة ما نوفل ابن عبد الله من المغيرة سيد ابن هشام كي يغير في سبع القرآن طيب ومعهم معرض وحاها تي تجارة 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 لقريش أصغنا فيها تجارة تحدى لنا وحاها ذي جلود مقارة مهرقة إيه وزبيب زبيب إيه ونحوها مذكورات وحي لمدة مما في حقي سنة حالك آذي نحبك كانت قريش أي أهانجرتي تتجر به ها إني كجنا عسانيس به ماجا قريش قريش أي كجنا عسانيس قافلة داس وحي السيدان تجارو
ganacsi bay sidaan oo quraysh ay leedahay, badeeco oo ay ka mid yihiin hargaha iyo zabiibka iyo waxyaalaha xilligaas quraysh ay ka ganacsan jireen ayay sidaan. Qaafiladaasay meel fog ay ka arkeen. Cinda daalika arrinkaa agtii akhada asaxaabatu waxay gudi galeen, siddeeddaa nin oo cabdullaahi ibnu jaxshi uu hogaaminayo, yatashaawaruuna inay shuureynayaan fii maa baynahum, saxaabada ayaga dhexdooda inay isla shuureynayaan bay gudi galeen. Wa kaana alyowmu, yoomkana wuxuu ahaa, aakhira yoomin, yoomkan ugu dambeeyey ayuu ahaa, yoomkaasoo min al ashhuri, bilaha xaggooda ka ahday ashhurto alxurumi oo xurmada leh, bilaha la xurmeeyey oo la xushmeeyey. Haa, baana lagu jiray weliba maalintii ugu dambeysay ashhurulxurum bilaha la yidhaahdo. Saddex way xidhiiraan, halna waa gaar. Dhulqacda, fadhiga midda uu saaxiibka, waa siditeed, iyo wa dhulxija carafo, iyo wa muxaram bisha muxaram la yidhaahdo aan hadda ku jirno waa zakada, iyo wa rajabu bisha rajab la yidhaahdo. Afartaas bil baa waxaa la yidhaahdaa al-ashhurulxurum baa loo yaqaana. Ilaa zamankii jaahiliga ayay carabta ay xushmeyn jireen bilahaas, islaamkana sidaasoo kale ayuu bilahaasi u xushmeeyey. Saas daraaddeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, oo bilaha sanadka markii la fiiriyey 12 bilood weeyaan, afar xurmo lehaa ka mid ah, afartaa la xurmeeyey oo si gaarka loo xurmeeyey gudahood, anfustiina ha ku dulminina, oo macaasiyada iska ilaaliya. Macaasiyada la sameynayo ashhurulxurum waxa weeyaan dembigoodii, waxa weeyaan wuxuu naqanayaa dembi ka culus bilaha kale dunuubta la sameeyey, mid ka culus buu naqanayaa. Dhinaca kalena acmaasha wanaagsan la sameynayo sabaabkoodii wuu ka badan yahay bilaha kale acmaasha la sameynayo. Kolka waxay ahayd yoomkaasi wuxuu ahaa aakhira yowmin min alashhuri alxurum buu ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka saxaabadii, in qatalnaahum arbacada, haddaan dilno, haa, fa innamaa naqtuluhum arbacadan, waan dilaynaa afartaan nin fi shahri alxaraami baan dilaynaa, bishii xurmada leh. Wa fii daalikana waxaa ku sugan qatligaas, maa ayaa ku sugan fiihi, maaga dhexdiisa ahaaday, min ihdaari xurmati haada shahri, bisha tan xurmadeeda bilaash yeelideeda xaal u ahaaday maaga, bishii xurmadeeda in la bilaash yeelaa ku sugan. Wa tacarudi xaal u ahaaday maaga bambaxid, lisuqdi alcarabi, carabta caradoodana loo bambaxo, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan carab oo dhanna marka muslimiinta waa ka caroonayaan, ilaa ashhurulxurum way xushmeeyaan oo way qadriyaan carab oo idil. Marka haddii aan dilno nimankan xoolahoodana aan ghaniimaysano, ashhurulxurum baan xurmadda ka qariirinay, carab oo idilna waxay naqanayaan kuwa muslimiinta cadaabo u qaadeen oo u sii caroodeen bay naqanayaan. Wa in amhalnaahum arbacadan, haddii aan u kaadino, xataa yanqadiya haada alyowmu, yoomkan ilaa uu ka go'o, ashhurulxurum hal maalin baa nooga harsane, maalintan intay ka dhammaanayso haddii aan u kaadinane, dakhaluu waxay galayaan arbacadan fii ardi alxarami bay galayaan, xaramkii ay galayaan. Mar hadday xaramka galaanne dagaalkoodii haddana mamnuuc buu naga naqanaya, ilaa xaramkiiyayba galeen oo laisku nabadgelinaya. Wa asbaxuu, waxay ahaanayaan fii ma'manin, makaanu amni dhexdii bay ahaanayaan, minnaa annaga xaggaynayna ka ahaanayaan, way naga nabadgalayaan. Laba qodob baa marka annaga na horyaalo, taabay marka ka shuureynayaan. Haddaan hadda aan dhahno waan boofsiinaynaa, ashhurulxurum baa lagu dhex jiraa, hal maalin aana ka dhiman, maalintii aan u kaadina haddaan dhahnana xaramkii isii galayaan, haddana way naga badbaadayaan. Wamaa zaaluu, saxaabadii ma aysan ka suulin, yatashaawaruuna inay shuureynayaan, xataa ajmacuu ilaa ay ku kulmeen ra'yahum, ra'yigoodii ay ku kulmeeyeen, calalwufuubi boodid, calayhim arbacada ay ku boodaan, iyo waqatlihim arbacada inay dilaan, iyo wa akhdi maa fii aydiihim, arbacada gacmahooda waxa ku sugan inay qaataan, ghaniimatan, ghaniima xaal u yahay maa. Kama zuulin saxaabadu inay shuureeyaan oo wada tashadaan, ilaa marka ay ka qaateen go'aan ah inay hadda buufsiyaan, ay ku boodaan oy dilaan, ghaniimada ay wataanna inay ka qaataan.
وفي لحظات دقيقة جذهر قتلوا صحابة واحد دلين واحد دم بيدلين واحد كوم منهم أربعة كمدة وأصروا اثنين لو نوي قفالين وفر الرابع كان أفراد نوع عرري من أيديهم صحابة قعمه هذا حقي وكعرري إسلام مركي مركي وين بوفسيين ودقيقة جذهر مد أي دلين وأفرت كمدة أو قافلة الله سعدي مد كأي دلين وحوها عمر ابن الحضرمي أيوها مد كي دلين لو أنا ويسوق فالين لو ذي سوق فالين مد وحوها عثمان ابن عبد الله أيوها مد نوحوها حكم ابن كيسان بوها إنك سو حكم ابن كيسان مد كي دمو وصو إسلامي وحوها كم تهب دتك بيرمعون الوجود دلي بو كم تها حكم كان أفرادو عررين نوفل بوها واصيغ هذا مغيره وكعبري نوفل ابن عبد الله ايوه حامد كعرري طيب كد ابن محي سمايين وحي سوك حستين غنيمه دي بي سوك حستين استاق عبد الله عبد الله وحو سوك حستي عبد الله قال صي ابن جحش اي وصحبه الاسيرين لودي اسير بي سوك حستين اي والعيره اي سوك حستين متوجهين حال ايغو او اسو جهيسانايان إلى المدينة مقالة المدينة أصول شهي سنايا مقالة المدينة يسوء هذا لابد أن يسوء قفالين عثمان بن عبد الله حكم ابن كيسان إيو عيرتي مقالة المدينة إليه مادين أرنتي يا مركة لقو إيدي يا أيوه مركة مقالة المدينة مادين لأن أيوه إني وحصود دلان إيو غنيمة إني كان الله مصود دلين أخبار إني سوء قادم بالله صود دلين وربحين إني كان أوكل يا الله صود دلين فلما قدموا مركي سوق لين صحابتي على رسول الله مركي سوق لين صلى الله عليه وسلم وقف رسولك وحو أغادي أو ووقفته رسولك أغادي على مانه أغادي فعلوا أي سمين هو ماغا استنكر رسولك وإنكري هو ماغي أيو إنكري أشد الاستنكار إنكرت كان أقدر ما شد وقال رسولك وحو إيري لهم صحابتي وحو إيري والله أن كنا أرتيا ما أمرتكم أنيجا إذن ما أمر بقتال إن دجال إذن ما أمر وإنما أمرتكم محن إذن أمري أن تقفوا إن تسوء غاتان على أخبار قريش إن تسوء غاتان وأن ترسدوا إن تسوء سكتان حركتها قريش بغداد إن تطعم القشان معنا تسوء غاتان تاهم بان إذن دري وأوقف الرسول كالأسيرين وجوجيي لبدي لسوقفال حتى ينظر الرسول كسوء أفيري في أمرهما أسيرين كارين كوضا إلهي وكنه الدون وأعرض الرسول عن العير عيرتنا وكجست غني ماذا أي كينين فلم يأخذ الرسول منها عيرت حق إذا شيئا وحبك ما قادم عند ذلك أرين كأكتي سقط في أيدي عبد الله بن جحش وأصحابه عبد الله بن جحش أصحابه سقعمه ذا الغنعي بمعنى ويش اللهين واي تلعب ذي قادم بيكش اللهين ها وأي قانو وحي يقينيين أنهم أيجا عبد الله أصحابتيس هلكوا إني هلك سمين بيقينيين لماذا بمخالفتهم خلاف الدولة الدرادين أي أهلك سمين لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أي خلافين حق إني سوء قادم بالله دري أيجون الليك بيصد عليهم حولنا ويصغني مستر وزاد وحى زياديه عليهم عبد الله بن جحش يا اصحابتي سال امر ارنك ضيقا عريري وحى ابو زياديه ان اخوانهم ولا لهم اخوانتهم من المسلمين كمدا ضفقوا وحى غدي غلين اخوانته يكثرون ان يبدنايان عليهم عبد الله اي صحابتي من اللوم ادى ان يكبدنايان او ويز ورون أي كل حنايان إخوانتا عنهم عبد الله أصحابتي سأي كل حنايان كلما مروا البوم مروا أي صومران عبد الله أصحابتي سبهم إخوضا أي صومران ويقولون وحين دهايان إخوانتو خالفوا هؤلاء كوان خالفوا أمر رسول الله خلافا صلى الله عليه وسلم وحيا لها آدي آد أمرجي أولابتو ذا عريري كدقي عبد الله بن جحش صحابتي سو حكم دها ولا له ذا مسلمين تا وحي غدي غلين اني ايدين ايا او ولي بو ودده مركي كولا كل ما ناي كل خنايا او وجه في عنا سان كلا كل مينن
oo loo arkay inay yihiin niman dembiilayaal ah, kuwaan waxay khilaafeen amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay. Taana marka ciriiri bay u sii ziyaadisay. Waqad isdaaduu, way ziyaadsadeen cabdullaahi iyo saxaabadiisa xarajan, ciriiri ayay ziyaadsadeen. Calaa xarajin, maca xarajin, ciriiri micii bay ziyaadsadeen. xiina calimuu, markay ogaadeen cabdullaahi iyo asxaabtiisii anna qurayshan, quraysh, ittakhadat quraysh, inay ka yeelatay min haadihi alxaadithati, dhacdada tan ah, dhariicatan, wasiilo, gaarid inay ka yeelatay, linnayli, in meel looga dhaco, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana meel looga dhaco, iyo watashhiiri, caanyeelid bihi, rasuulka la caanyeelo, bayna alqabaa'ilina lagu caanyeelo. cabdullaahi ibnu jaxshi iyo saxaabadiisa haddana mar kale ciriiri bay sii ziyaadsadeen. waxay ciriiri ku sii ziyaadsadeen iyo murugo markay ogaadeen quraysh dhacdadan inay ka yeelatayba marmarsiyo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la caayo oo qabaa'isha dhexdeeda lagu shuhreeyo, lagu caanyeelo inuusan ficneen, qabaa'isha kaloo carbeedna laga dhaadhiciyo rasuulka inuusan ficneen. arrintaanay marka ay oga dhigteen wasiilo iyo marmarsiyo ay oga dhigteen. maxay ku hadlayeen quraysh dhacdadan markay dhacday kadib? fa kaanat quraysh, waxay ahayd taquulutii lahis inna muxammadan muxammad qad istaxalla, muxammad wuxuu banaystay ashahr alxaraama, ayuu banaystay bil xurma leh ayuu banaystay. fa safaka, muxammad wuxuu daadiyey fiihi fi shahri alxaraami, addama dhiig buu daadiyey. wa akhada muxammad almaala, maal buu qaatay, maal buu dhacay iyadoo marka bishii xurmada lahayd lagu jiro. wa asara muxammad alrijaala, raggana wuu khafaalay. quraysh marka saanay ku hadlaysaa qabaa'isha carbeedo diinta islaamka loogu yeerayo hadalkan u sheegaya, waxay bixinayaan, waxay dirayaan marka message aan wanaagsanayn bay bixinayaano, si maxaan idhaahday dadkii nufuustooda inay islaamka qaataan ay ugu sheekeynaysa inay ka hortagaan. arrintaa markay ogaadeen cabdullaahi ibnu jaxshi iyo asxaabtiisa, murugadooda waa sii zaa'iday. falaa tasal, adiga ha su'aalin marka can mablaqi xusni cabdillaahi, cabdillaahi murugadiisa makaanu gaarideeda ha su'aal. cabdillaahigaasoo ibni jaxshin iyo asxaabi calaamaana ay ka murgaayaan, farada waqaca dhacay maaga minhum, ayaga xaggooda ka dhacay cabdillaahi iyo saxaabadiisa. walaa can khajlatihim, yaxyaxooda xaggiina ha su'aalin, min rasuulillaahina ay ka yaxyaxayaan sala allahu calayhi wasalam, oo ay ka xishoonayaan limaa, liajli maa, kii daraaddiina ay oga xishoonayaan. owqacuu, cabdullaahi iyo saxaabadiisa ay rideen hu rasuulka, fiihi maaga ay ku rideen, min alxaraji, ciriiri xaal u ahaadeen maa, sumcaddii baaba looga ciyaarayaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, quraysh ay oga ciyaaraysa. taana markay dhacday xataa rasuulkii ka xishoonayeen ay ka yaxyaxayeen cabdullaahi iyo saxaabadiisa. walama ishtada calayhim, cabdillaahi iyo saxaabadiisa alkarbu, kurbadii markay ku darnaatay, oo wathaqula calayhim, cabdillaahi iyo saxaabadiisa albalaa'u, balaha uu ku darnaaday, jaa'ahum, waxaa u yimid cabdallaahi iyo saxaabadiisa albashiiru, almubashiru, kii wax bishaaraynaya u yimid, yubashiru, xaal uu bishaaraynayo, hum ayaga uu u bishaaraynayo, bianna allaaha subxaanahu qad radiya, ilaahay inuu ka raalli noqday, can saniicatihim, waxay iyaga sameeyeen, can saniicihim, waxay iyaga sameeyeen, wa annahu, ilaahayne, anzala, ilaahay calaa nabiyihi fii daalika saniica, dhexdiisa qur'aanan inuu kaga soo dejiyey. nin ayaga u bishaaraynaya u yimid ayaga qurbaysan, wuxuuna u bishaareeyey ilaahay falkay iyagu sameeyeen inuu raalli ka noqday, ilaahay nabigiisa inuu ku soo dejiyey qur'aan oo ku saabsan falka iyagu ay sameeyeen inuu ilaahay raalli ka yahay. murugadii marka haddana farxad bay isku bedeshay. falaa tasal ha su'aalin can maddaa farxatihim, cabdillaahi iyo saxaabadiisa farxaddooda yoolkeeda ha su'aalin, meeshay gaartay. waqad dafiqa annaasu, dadkii waxay gudi galeen, yuqbiluuna calayhim, inay soo qaabilayaan cabdillaahi iyo saxaabadiisa, mucaaniqiina, xaal iyagoo qoormootinayaan, mubashiriina, xaal iyagoo oo u bishaaraynayaan, muhanni'iina, xaal iyaga oo u tahniyeenayaan, walxaal hum, naaskane, yatluuna, ay aqrinayaan, maa ay aqrinayaan, nazala, soo degay maaga, fii camalihim, cabdillaahi iyo saxaabadiisa camalkooda dhexdiina ku soo degay, min qur'aanin, xaal u ahaaday maaga, qur'aankaasoo majiidin oo sharaf leh.
فلقد نزل على النبي وحاكسو دغي قول الله باكسو دغي علت كلمته إلهي كلمتي سسري سي يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل يسألونك وحيكسو آلا يا نبي الله محمد صلوات الله وسلامه عليك عن الشهر بالحق بيكاسو آلا يا شهركو الحرام حرمض له قتال بيكاسو آلا يا دقال قتالكو فيه شهر كان أها قل وحاط هذا قتال دقال مد قتالكو فيه شهر كان إحدي أها كبير ويمد وين حصي يا شيخ وسد جيد أوضتك لك جيديو عن سبيل الله إلهي وددي سحقين لك جيديو ووحي قريش سميان إيه وكفر به بالله إلهي أو لغو كفريو والمسجد مسجد كي حقي ددك لك جيديو مسجد كي الحرام حرمض الله إيه وإخراج أهله مسجد كأهل كيسة أو لغا سار منه من المسجد لغا سارا أكبر وينا شبضا عند الله إلهي أكي سكو وينا شبضا وحي أيها ددك كورنا ليلة يعني وحفل الكواوين بي أيها سميان قريش والفتنة شرك إيه قال لماذا أكبر ويان متكوينا شبدا من القتل الدلك حقنا كوينا شبدا فلما نزلت الآيات مركي سودقين آيات الكريمات أيسو صوبا ضابت نفس الرسول آيات ابن غطي رسولك الكريم صلوات الله عليه فأخذ رسولك العير أيوقاتي وفدى رسولك الأصيرين لبدل لصوقف علينا ووفرتي ورضي رسولك عن صنيع عبد الله بن جحش وأصحابه هنا وحي سميان وكرها لنقض إذ علا كانت غزوتهم غزوة ذا وحي إهد عبد الله صحابة سدولانك ذا هذه تنع حدثا أعضاء أيه حدثك كبيرا أو وين في حياة المسلمين مسلمين تنرشى وضح دين قوين فغنيمتها غزوة عن غنيمة ذي أول غنيمة واي غنيمة أخذ الله صوقها هذه غنيمة في الإسلام اللي هو صوقها وقتيلها غزوة كان لقد لينه أول مشرك ويان مشرقا أراغ المسلمون دمه مشرق ليجي سعيد هذه مشرق أبوه ريايو مسلمين تليجي سعيد هذه بو نقضي عمر بن الحضرمي وأسيرها غزوة لبدي دي لصوق فالينه أول أسيرين وإلا والله قفالي كوي أغهريين أسيرين كو وقعا قدعا في أيدي المسلمين مسلمين تقعموه ذا قدعا ورايتها غزوة على كذا أول راية ويان راية عقدتها راية يد رسول الله صلوات الله عليه أي حرطيو وأميرها غزوة أمير كذا عبد الله بن جحش نأه أول من ويان من كو دعي بأمير المؤمنين نلوه يريه ساس درادة غزوة وحيها نعلا وين مسلمين تنرشوا ذا لحدين كوين وتاريخي أهل ثم كانت بدر بدر بعد نعضي إلا بدر بيكهري سيد على ثم كانت بدر بدر بعد نعضي فأبلى وحو موجيي فيها بدر إحلال عبد الله وحو موجيي عبد الله قصة ابن جحش من كريم البلاء بلو كيسي ونقصن حال أوكا هذا ما بو موجيي وعلى ركيسي ونكسن حال أوكا هذا ما بو موجيي يليق عنما يماغ بإيمانها عبد الله إيمانك سأول عنما بدر بو كقب قلي أخيارتي بدر كقب قشي بو كمد أها عبد الله بن جحش ثم جاءت أحد أحد بعد تمد فكان لعبد الله وحاوها عبد الله قصو ابن جحش إي وصاحبه سعد بن أبي وقاصنا معها أحد مع هذا قصة باوهت قصة لا تنسى أن لها المامين ما لنت أحد عبد الله بن الجحش هي سعد بن أبي وقاص شكع جيبا يا كده نعدي أن لا إلوين فلنترك أن كتقنو الكلام هذا الك أن كتقنو لسعد سعد بن أبي وقاص هذا الك أن أغتقنو ليروي سعد هو ريه لنا أنك قصته سعد قصدي سهنو وريه هي وقصة صاحبه سعد صاحبه قصدي سعد بل أنك دق إنسانه أسيج إياه صاحب بس عبد الله بن جحش ما لنت أصوح أحد هذا كذا عيو قصة قال سعد بن أبي وقاص باوح يلي لما كانت أحد أحد مركي له لي لقيني عبد الله بن جحش بأنيج إلى كل ميول وقال عبد الله وح يلي
alaa tadcu llaaha ilaahay miyaadaan noo barinaynin buu sacadna marka mujaaba dacwa ayuu ahaa sacad bin abi waqaas faqultu markaasaa waxaan dhahay uu yidhi bala inaanan ilaahay noo barinaynin ka ale waa noo barinaaya fakhalownaa waxaan ku gooni naqanay uu yidhi fii naaxiyatin jah baan ku gooni naqanay fadacawtu markaasaan ilaahay bariyey sacad baa sheekeenaya faqultu waxaan dhahay yaa rabbi rabbiyow idaa laqiitu lcaduwa cadowga haddii aan la kulmo falaqinii ila kulmi rajulan nin rajulkaasoo shadiidan ba'suhu awooddiisu ay daranta rajulkaasoo shadiidan jaradduhu caradiisana ay daran tahay oo xanaaq badan rajulkoo uqaatiluhu rajulka aan la dagaalamaayo wayuqaatilunii asigana ila dagaalamaayo rajulka uma arsuqnii igu arsuq adafara guul igu arsuq calayhi rajulka aan ka guulaysto xataa aqtulahu rajulka si aan u dilo oo wa aakhuda salabahu rajulka hubkiisa u gaarka ahna aniga aan u qaato salabka waa hubka asiga u gaarka qofka u wata waaye macna kabihiisii iyo qofkiisii iyo maxaa nihahdaa bilaawihiisii iyo kuwaa weeyaan sidaasaan aniga ku ducaystay buu fa ammana cabdullaahi wuu aaminsaday cabdullaahigaasoo ibnu jaxshin calaa ducaa'ii ducadeeduu ku aaminsaday aamiin buu yidhi uma qaala cabdullaahi wuxuu yidhi asigaa ducaynaaya haddana allaahumma arsuqnii allow igu arsuq rajulan nin igu arsuq rajulkaasoo shadiidan jaradduhu caradiisu ay daran tahay qalabkiisa uu daranya shadiidan ba'suhu awooddiisana ay daran tahay rajulkaasoo shadiidan ba'suhu rajulkaasoo uqaatiluhu rajulka aan la dagaalamaayo fiika liajlika dartaada aan ula dagaalamaayo wayuqaatilunii asigana ila dagaalamaayo uma ya'khudunii kadib i qabanaayo rajulka fayajdacu anfii sankeyga jaraayo wa udunii dhegteedana jaraayo fa idaa laqiituka gadan beri haddaan kula kulmana qiyaamaha qulta adiga aad i dhahayso fiima judica anfuka sankaaga maxaa loo jaray wa udunuka dhegtaadana maxaa loo jaray oo fa aquula anigana aan dhaho fiika liajlika adiga daraaddaada loo jaray yaa rabbi wa fii rasuulika wa fii nusrati rasuulika rasuulkaaga nusradiisa dartii baa loo jaray fataquulu kadibna adiga aad dhahayso sadaqta runbaad sheegtay qaala sacdu bnu abi waqaas wuxuu yidhi laqad kaanat dacwatu cabdillaahi bni jaxshi waxay ahayd khayran mid ka khayr badan min dacwatii aniga dacwadeeda ka khayr badan falaqad ra'aytuhu cabdallaahi ibna jaxshi baan arkay aakhira annahaari maalinta aakhirkeeda waa maalintii uxudee walxaal qad qutila la dilay cabdullaahi wa muthila bihi cabdillaahi lana suuro xumeeyey wa inna anfahu cabdillaahi sankiisa iyo wa udunahu dhegtiisana la mucallaqaani lasoo laadlaadiyey calaa shajaratin geed korkiina lagu soo laadlaadiyey bikhaydin dun oo lagu xirayna lagu soo laadlaadiyey siduu asiga sheegay baa lagu sameeyey macna istajaaba allaahu ilaahay wuu ajiibay dacwata cabdillaahi ibni jaxshi ilaahay wuu ajiibay fa akrama ilaahay hu cabdallaahi bishahaadati buu ku karaameeyey kamaa akrama ilaahay bihaa shahaadada khaalahu cabdillaahi abtigiisa siduu ugu karaameeyey sayida shuhadaa'ina ah xamzata ah xamzahoo ibna cabdilmudalib xamza abti buu u ahaa ilaa hooyadii buu la dhashay umayma binti cabdilmudalib weeyaane ha asigana xamza ibna cabdilmudalib weeyaan maalintaa marka abtigiisa sayida shuhadaa baa ilaahay shahaado ku karaameeyey cabdullaahi ibnu jaxshi asigana maalintaa baa ilaahay shahaadada ku karaameeyey labalabo baa meydadka qabriga loogu xabaalayay shuhadada fa waaraahumaa cabdillaahi iyo xamza alrasuulu ayaa aasay rasuulku alkariimu macan xaal ay yihiin fii qabrin buu ku aasay qabrigaasoo waaxidin mid ah asiga iyo xamza baa hal qabri lagu aasay wa dumuucuhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilimadiisuna xaal dumuucdu adaahiratu daahirada ah turawi ay rusheenayso tharaahumaa ciiddooda ay rusheenayso tharahoo almudabbakha mudammakha oo la dharoobay biduyuubi shahaadati shahaadada carafyadeedana lagu dharoobay alkitaabu athaani hada wabillaahi towfiiq